بسم الله الرحمن الرحيم إلهي ومهد اسكاله وحان شوقنا مانتا عمر سمتر وانس ديوان قليني وحان اسكد ديوان قليني دكسيه سريع عمر سمتر المقادة قال كعيو وحان تاقنين مدردن شان دقيقو إلى لح دقيقو شغل سيها بسم الله يسعوتا وحان نكون مهد علينا إن إلهي سبحانه وتعالى نسو قارسي مانتا ومانتا وان عضين ان مانتا كاركي ان قادن ديوان قلينتا ونو ديار قروب إن ان وعضين مصير كنغا يقفك ان ربنو ان شاء الله تعالى waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka mudug siiba ee magaalada gaalkacyo inay maanta ay to soo baxaan
inay isdiiwaan galiyaan oo codkooda ku ciilbaxaan oo qof walba oo muwaadinana uu maantaayto ogaado inuu xaq dastuuri ah u leeyahay inay tahay qof walbana uu qaato waraaqdan hadhowna uu waraaqdan xifdiyo oo soo toorinin sidoo hadhow uu qaato kaarkiisii oo maartay ku codayn lahaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta waligeey ma arag meel lagu codaynayo laakiin maantaayto waxaan arkay kaar lagu qaadan isku diiwaan gelinayo maantana waxaan isku diiwaan geliyay inaan wadankayga iyo dadkayga iyo dalkayga aan u dooro qofka aan rabo codkayga aan ku ciilbaxo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh